كالشيوم انا عراي اول بو عرر جير ما شاء الله نسودا الحماريه يا دبل حمار دبل دوس انا ايمان يا مفانتي سكن ارورتي لوغو سو كلهايا ما كوشا وحتى هاي مالح حاوسه مع سرا انت اسمر ساقول اسكو خيري ابع غرابه قادتي دو دوانت كدرك بونشل صدح قبلاير يرا املي لكن وحير ماشا ما جوق وحانا ايغا يربا ما ارق بقدايير كو سي ولا ايغا ماي يكو هاد ايماد ما هين داو ايدن جعل يا جبكاس يا اخي هاي ليلة لدا لاك تا ليلة حاجي ليلة دا بوبت بالاش الهال دا انكو قسي الدر مو افرو ايش افرو كويا ايدي بي سا اخر شي ادنك حادنك خبانيسا malugu fuga waraane hore aydin kugu sheego fugooga waxa ka horay faday xadiin iyo futadiina madow oo eberka oo foorinays ah fiix ay ku jirtaa sadex maxaa doont maxaanin u sheegaysa ajuusaatay maxaa u sheegay waa badalka cunbootintiisa laga roo ibna aadnimada ay weyn al xaqiiqa runta inaan sheego oo noolaaniga baani ciyaalnimi ciyaal suuqnimo dharkahay waa kasoo dhargii madax layga soo tumo iyo waxaan bacaad sii ciid buun shucuno dhaca ka dharag aan dhigi jiray dhaw hala dhaw daaman ka laga dhaw ma faanta maxaa ka doonaysaa anaga inaad tahay nin waxaan ka dooni waay anu ma inaan isdhiibin anaga inaan isoo wada qoraayo xataa miyaan isdhiibaan isma dhiibin saaxiib shidanaaba shida nuurkeyga nuur la iigu daray waa kasoo dhanaansaa waa kasoo macaansaa meesha loo socda dhan muus madaxeyle ma malaagaas in la dilo hadhowna ada walaaqaa bilaabaysaas walaaqa ma lagu dhaa suleeqoy saana u faraxsanaa xalwa idil sheekeystay walaalkay axmed day walaashay warda warda ka ah war xal wal badnaa aniga sokorti cusbada igu ma kacsano ninki dhaco dhami jaale gii ay ku kacsanta aniga isoo walaan jiyane waa walaaqa walaaq ma lagu dhaajin amal dha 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 ka walaaqay ma lagu dhaay marka waa saacta ciyaartii aniga laga dareemin naagtan ma daalna ma faantay jawgaan aan ku jiraa baasheeda ee fitsan parasolkeega daa parasol la kasay guri la fadhii kastoo la qaataa nolol loo maleeyay TikTok la fadhii yaal rooseet la soo gato la marsado iyo darkooyar la isku tuur that is not the life ibarta yaa inta hurday siina shaqaystaa aniga shidanaaba shidan xaajigana kasoo haystaa master ay ugu bilaawdo horta wiil shaqaad maxaa ninka war maxaan ku tusaabo aniga amaanka waa maxaa ninka igu darsanay ilmeyga amaanka ka waa ninkaan intaan ku wataa ama hore caasha qaba inta lama iyo koor ma lagu dhaa koorahayga waa wadnahayga waa gaska hesaan ku baxay da soo diida waada afuufa hoska afuuf korka afuuf mulugu dhaa kubi waa kubi ha dhacdhaba isdhacdhaba isku fadhiista adinku ku fariista wariyada fariista fadhiya jacayshiina